سند كان لبدكني أفن لباتنك دولة الصومالية وحو أنقنيا سند تجابة أولغ قيمين دونو هنك اسكو فنلانشها دولة الصومالية دولة هدبدة إعاوية الصومالية سيدة ميدوغ يوروب وحايكو قدو جران إن أي هوس أي وديغان لعقها أي صومالية أي سيان أقوض بضن أوكو وجهن دمتيدي سيدة سعر برانكا حالة الدقال كيوكراين إيب ربليم يكلا أو غارة ميدوغ يوروب وحان سند كان إلا دمات كيسي لغجينيا إذا ماذا أجانيبتا أي أتمس إن أي صومالي أي كبحان دور شوين كما ملقبالات يدونا حنقف سياسة ذات إيا ميد بالات أي أبورين دين عنا مقدشو وحا أي ربتا إن أي دمايستن تدستون كيدي قرشي هيدي دمايستن كونا والوال بدن أيوكو أبوري دين عيدا كالدوان أي سياسة دا حكومة دا حد تلاذا هاي سنة وحا أي ربتا إن إسبدال بلاران أيكو سميسو نظام كدور شوين كدالك إيا لبادو كون إيا لح إيا لباتنك حد أيانا ربتا حكومة دا إن أي دجيسو نظام كإيا الشرعيغا دور شد أي مشرحين توي أغالي لهايين لباس سنة كدب لبادو كون إيا لح إيا لباتنك تانين معارضك والوال بدن أيكو أبورتي وحا أي كعبسي قبان إن حكومة دو أي ربتو حب أي إيا دو أندب أي أغسونو خانكرتو إن أي دستون كي أبدشو تانين وا موضوع كدب بدن سياسة وليبا أي منفع كدسان مقدشو سند كي تغي إيا لبادو كون سيدحي لباتنك دمات كيسي وحا أي كتل لابستي قولة واوين أو هير عالمي سيدح ذي بلوذي ودنبيي مقدشو وحا أي كوقن عيسي قولها أمانك أي قرمد مذوبي إن لغا قادو عنقبتين تي هوبك أي سارنات تن إلا إيا كون ساقال بقول إيا ساقاشاني لبو سيدو كاري وحا أي مقدشو أي دمايستيرتي برنامج كي دين عفين تاها أي سندها بدن سو سعودي سيدو كاري مقدشو وحا لو أقبالي إن أي حبين siyaasadeed ay ka noqoto bulshada bangiga Afrika taas oo hadaf ku yahay in lagu yareeyo caqabadaha dhaqaale iyo in la kordhiyo fursadaha ganacsiga saddexdan isbedel ee waaweyn waxa la oran karaa waa tilaabooyin muujinaya horumarsocod caalami ah marka loo fiiriyo Muqdisho sanadihii hore guulahani oo dhan halban ayaa koodi January heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Ethiopia waxa uu Muqdisho uu ku abuuray xaalad dhul gariir waxa uu heshiiskani uu kiciyay arada Muqdisho iyo tan dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadaba heesada heshiiskani waa mid wari taagan waxa ayna kamid tahay caqabadaha sanadkan 2024ka Muqdisho sugaya dhinaca kale dagaalkii ay dawladda ku eclaamisay Al-Shabaab ayaa hoos u dhacay dagaalkani oo abalkii hore ku dhisnaa in laga faa'iideysto dareenka qabiilada ee kacay 2022ka kadib markii ay siyaasiyiin badan ay u arkeen aanadani qabaa'ilada mid fursad u ah dawladda kadibna Maleeshiya beeleedyo ku midoobay magaca Macawisley iyo ciidamada dawladda oo iskaashanaya iyo diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Turkiga waxa ay bilaabeen dagaal ka dhan ah uurka Al-Shabaab balse muddo kadib sida la amkay uurka Al-Shabaab waxa uu bedelay istaraatiijiyadii dagaalka magnaba in aysan dagaalamin dagaal iyaga xabada lagu bilaabay sirta guusha dagaalkana waxa ay u amkeen in ay ku qansan tahay in ay iyagu ay bilaabaan cagsigeedii dagaal toos ah oo dhulka iyo duqeymaha diyaaradaha oo isganab socda waxa ay ku kalliftay uurka in gabi ahaanba uu ka baxo magaalooyinka inka hadban banka uu ka wan helo in magaalada lagu soo socdo kadibna ciidamada dawladda iyaga oo dib aanan la kulmin si fudud ayay magaalada cidlad ah u soo galaan kolka ay degaana isbuucyo ama maalmo kadib ayaa jihooyin kala duwan dagaal looga soo qaaday jiray dagaalkani gaadmada ahna in ciidamadu ay helaan gurmad diyaaradeed waa mid waqtiga ciriin uu ku yahay sidoo kalena in ay dawladda ciidamadeedii ay gaarsiiso logistics sida sahay iyo dal iyo waxyaabaha kale ee ciidan uu u baahan yahay Muqdisho waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay ku fashilantay sidoo kale weerarada Al-Shabaab oo inta badan xilli unugyada jinka iyo firfircoonida bani aadam kuba aad ay u yartahay ku soo beegma waxa ay sabab ay u noqdeen in weeraradani inta badan Al-Shabaab in ay hadafkoodii ay ka gaaraan dibna ay u noqdaan xaaladahanina waxa ay sabab ay u noqdeen in dagaalka hoos u dhaco dawladda Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in ay gacan ay ku dhigto meelo badan oo ay hore Al-Shabaab ay u haysteen balse deegaanu ay ka mid yihiin koonfurta galmudug Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday falanqeeyayaasha dagaalkanina caqabad
ciidamada ugu weyn ee Muqdisho waxa ay ku tilmaamaan in ay ku go'dareysatay deegaanadii ay qabsatay in booliis iyo ciidamo tiro badan in ay geeso kuwaas oo si joogta magaalooyinka wareega caqabada kalena waa in dadka deegaanka in ay Muqdisho awoodi kan weesay adeegyo aasaasi ah oo xaqiiqdii dadka dareemsiin kara in ay dowlad ay heystaan dowladoodiina ay timid in ay u geeso sida dhabta ahna waxyaabahani maadaama dhaqaale xoog badan ay u baahan yihiin dowladaha Soomaaliya caawiya dagaalkani ballanqaadkoodii ayaa badnaa laakiin natiijooyin la taaban karo Muqdisho sidii ay rabtay uma aysan garab istaagin haddaba dhibaatooyinkani dagaalka oo dhan marka la qiimeeyo tan ilaa iyo intii uu socday wax ay aqoonyahanadu ay leeyihiin in Al-Shabaab laga saaro koonfurta oo xudun u ah waa hawl aad u dhib badan Muqdisho saddexda waji ee dagaalka xagga fakanka xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga waxaa muuqata kaliya xagga militariga iyo dhaqaalaha in ay xooga saartay xagga fakanka doodaha iyo isqancinta waxaa muuqata in ay in badan ay ka fogaatay sababtoo ah in la ogaado waxa qof motivation u siin kara in uu dagaalamo waliba ilaa heer gaarsiisan in uu isqanxiyo psikolojigaasi danaasayntiisii iyo doodo cilmiyeed oo caqiide ah in laga furo mawduucani iyada oo ah wadada ugu saameynta badan waxaa muuqata in ay Muqdisho isku koobtay kaliya wadaaddu aanan inta badan kooxaha ka soo horjeeda aysan ictibaar siinin qudbooyinkoodii in ay referensi ay ka dhigato tanina dagaal bedelkeedii waa nooc isxulufaysi inta isku fakanka ah fakan waxaa lagula dagaalami kara kaliya waa fakanka lidka ku ah ee daliilka ka soo horjeeda bungbunginkana in la keeno tanina waxa ay hoos ay u dhigaysaa damaca dowladda Soomaaliya ee ah in xagga fakanka in ay Al-Shabaab ay ka ciribtinto dhinaca kale Muqdisho walwal badan ayaa ka haysto haddii ciidamada ATMIS gebi ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan sanadkani 2022 dhammaadkiisii sida uu qorshuhu u yahay qorshayaasha dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah ATMIS haddii ay baxdo in la dhaafo ciidamada midooda Afrika sida magaalooyinka xarumaha muhiim ku ah dowladda si ay dusha sare ay uga ilaaliyaan qorshahanina weli waa mid aanan la ansixinin balse ka mid ah dalabaadka Muqdisho xitaa haddii qorshahani la qaato dhibka ugu weyn ee Muqdisho waxa uu ka taagan yahay cidda bixin lahayd mishaaraadka ciidankani midooda Yurub ma uu rabo in ATMIS kadib in uu bixiyo mishaaraadka ciidamada Soomaaliya jooga wadamada midooda Yurub dhexdoodii aad ayay ugu kala aragti duwan yihiin lacagahani midooda Yurub uu ku bixinayo dalalka dibaddiisi sida bixinta mishaaraadka ciidamo dalal shisheeye ka howlgala haddana midooda Yurub waxa uu rabaa in uu xoojiyo la shaqeynta dowladda Soomaaliya xitaa midooda Yurub si uu isagaga yaneeyo lacagahani uu ciidamada ajaanibta ee Soomaaliya jooga uu siinayo dalal badan ayuu isku dayay in ay lacagahani ay la qaybsadaan ama ay kala wareegaan sida Shiinaha dalalka Carabta iyo Turkiga laakiin dalalkani midkoodna ma uusan aqbalin dalalka qaankood ee midooda Yurub waxa ay u arkaan nidaamkani in ciidamo ATMIS in lagu biilo Soomaaliya mid aanan faa'iido mustaqbal ah lahayn faa'iido kumeel gaar ah oo keliya ayay u arkaan mashruucani lacagta asalka iyo taageerada in ciidamada Soomaaliya ay mudan yihiin ayay u arkaan midooda Yurub waxa uu ahaa saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya Yurub waxa ay dalka Soomaaliya ay ku maalgelisay tan ilaa iyo 2007 $4.3 billion oo dollar lacagahani oo dhanna $4.3 billion waxa ay ku bixeen keliya amniga lacagahani waxaa ku jiro mishaaraadka ciidamada ATMIS iyo kuwii ka horeeyay waxaana ku baxay ciidamadani ilaa $2.6 billion oo euro waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah midooda Yurub waxa uu dalka Soomaaliya uu keenayaa ciidamo shisheeye isla ciidamadanina lacagta uu ku bixinayo waxa ay ka badan yihiin lacagta uu Soomaaliya uu ku caawinayo asal ahaan waxa ay u shabahdaa Soomaaliya sida meel xawaalad oo ay lacaguhu ay isku dhaafsadaan mar haddii ay ATMIS baxaan midooda Yurub ma uu rabo in ciidamo kale oo ajaanib ah in mishaaraadkoodii in dusha uu saarto haddana jadwalka ay kala saxiixdeen Muqdisho iyo midooda Yurub ee ilaa 2000 iyo
شن إلى باتنكا إن نظام كدولة إسكا الصومالية وحاو أموقضا ميت قصب كاليغيو ميدوغا يوم إن مركلا دوشا أو سامتو دلبكا موقدشو إيه إذا ماذا أتميز كدب إذا ماذا ميدوغا أفريكا إن أي ولي صومالي أي جوغان ميدوغا يوم تن إلا إلا بادوكون إشن إلا باتنكا سدح قضب أو أسالة أيوغابا إن دولة الصومالي أي كتلابسطو قضب كوبات أو أخسياسة لو دنيهي إياد ديمقراطية دينتا نظام كدلكا قضب كاني كدب نظام كأمنيغا إي حسلين تدلك الصوماليا سده إي هرمارين تاقالها إي بلشدا موقدشو قضب يداني أيا لوغا باهايهي إلا لبادوكون إيشان إلا باتنك إن أي بوحيسو سيدانا وحا أي كوهلكم تا كالما دميدوغا يوغب هي أده الدوليغا أحنا إن هيركو دي لهرماريو سيدو كالانا لطاييو سي هدف كاني موقدشو أي أغانتنا قصب أي ميدوغا يوغب أي كون نقونكم تا إن مشاغات كاني صوماليانا إن أي أدول قادتو دينا عكالكو كالا قيب سانانتا دوغا شوين كهان قانان اي سيستم كا او مدحوينها او سو جيريي اي لبي حزب السياسة داد او كليا ان اي تنتمان وعقبت وين او ولي دو دادي اي تاغان تهي فكرة داني لبي حزب السياسة داد ديبو دع وين ايا لغلا كل ميا بارلمان كا اي معارض كا سياسة داد حدودي سيدو كالا صوماليا اي حرير كا كالا دحايا دولة دها فدرال كا ايا سو هغاغا يا مدوين كان دنبه لكن ولي وامد آنان دمسترنين وقت كستنا خلاف عصب إن أصاك لا دحجلا ومثل فلان كانوا ما دام هي أذاها هي نظام كدولة عدل كأوسندسنين سكوا من أقبلها نأودن وحأي كم ديهن سنة كان لبذا كني أفرغ لباتنكا مت مقدشو حجكو نقدانا.